noocyada haramcadka. Noocyada haramcadku waxa ay kala yihiin noocyo kala duwan. Waxa hadda idin muuqdana waa haramcad. Waxa ay xoogaa soo shabahdaa shabeelka, laakiin shabeel ma ahan, magaceedu waa haramcad. Waxaa jira noocyo haramcad ah oo u eg sida tan. Waxaa jira noocyo haramcad ah oo u eg sida tan. Waxaa jira noocyo haramcad ah oo u eg sida tan. Waxaa jira noocyo haramcad ah oo u eg sida tan. Dhammaantood waxaa la isku wada yiraahdaa haramcad, ama mid ordeysa, mid jiifta, mid fadhida, iyo mid taaganba. Dhammaantood waa haramcad.